dafcadii 190 todobaad arday ka qalinjabisay dugsiga luuqadaha al cimra ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad shahaadooyin heer dibloomo ah lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin badalatay barashada luuqadaha ingiriiska iyo faransiiska, kuwaasi oo ka baxday dugsiga luuqadaha al cimra ee magaalada muqdisho. Ardaydan oo ka kooban hable iyo wiilal ayaa muddo ku siman hal sano waxa ay soo baranayeen luuqadaha ingiriiska iyo faransiiska, waxaana madashii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ay ka jeediyeen khudbado ay ku soo jeediyeen luuqadaha faransiiska iyo ingiriiska oo ay ka barteen dugsiga al cimra. Madashii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa ku sugnaa waalidiin, macalimiinta dugsiga luuqadaha al cimra qaybihiisa kala duwan, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. Iyadoona ardayda munaasabadda qalinjibinta loo sameeyey madasha ay ka soo jeediyeen madadaalooyin iyo ciyaaro dhaqameed. maamulaha guud ee dugsiga barashada luuqadaha al cimra school, cabdirasaaq ibraahim aadan british, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda ka qalin badalatay barashada luuqadaha ingiriiska iyo faransiiska isagoona dardaaran u jeediyey. maanta halkan waxaa ka qalin jabinaysa 142 arday, waana dafcadii 197 ee ka baxda macadkan al cimra educational institute. xagga diblomada marka la fiiriyana waa dufcadii saddexaad. iskuulkan al cimra waxaa la aasaasay sanadkii 1988 qaarkiin maba aadan dhalan. wuxuu shaqaynayay ku dhowaad 26 sannadood. waxaa ka soo baxay in ka badan ardada dufcadaha hadii laisku dar dhammaantood waxaa ka qalinjibisay in ka badan 15,000 oo arday. ugu dambeyntiina ardayda baratay luuqadaha ingiriiska iyo faransiiska soona baranaysay muddo ku siman hal sano islamarkaana ka qalin badalatay dugsiga luuqadaha al cimra ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin heer diblooma ah. qaar ka mid ah ardaydii ka qalin badalatay dugsiga luuqadaha al cimra ayaa weydiiyey dareenkooda. aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan maanta aan ka qalinjibiyey luuqadda ingiriishka, inkastoo aan la dhammayn karin luuqadda ajnabi barashadeeda, laakiin waxaan gaaray meesha ugu fiicneed. macnaha ingiriiskan waxaan soo baranayay hal sano, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. macnaha halka sano aan soo baranayay maanta inaa macnaha xafladdii ugu dambeysay, inkastoo aysan dhammaanin barashada luuqadda ingiriiska, maanta macnaha waa ku faraxsanahay in shahaada diploma ah aan ka wato. cabdicasiis ibraahim axmed okay, TV-ga universal, magaalada muqdisho.